الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامج كأن قصة وآية وحين عاوة كساب سنت هاي آيات دا أي نسوق آذان اينا اي قصة ديننا آيات دا سي اي كوكتتا وحويان آيات القرآن كا وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد إلهي وحويان جل جلاله والله وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وإله الرحمات كي الرب كسود تشيا إسمد كسود إيا markay qoosteen dadku ka bacdi markii la qoostay ka bacdi wa allah soo dajiya wayan shuru rahmatah naxariistiisana faafiya ee gaarsiya meel walba gaarsiya wa huwa alwaliyul hamid wa ana allah gargaaraha ah ee lama hadiya jalla jalaluhu waxa weeyaan naxariisteeba ayaa gaadha oo ilaahay ku gaarsiya cid walba roobka iyo raxmaadka qisadeena waxay ku saabsan tahay maxamed ibn al-kandar oo ka mid ahaa saalixiintii iyo culimadii muslimiinta ee noolaa qarnigii saddexaad ee taabicu taabiciintii qarnigaasi ayuu noolaa reer madiina ayaanu ahaa waxay ku saabsan tahay markaasi qisadu qiso cajiib badan oo maxamed ibn al-kandar raxmatullaahi calayh uu isagu la kulmay oo uu warinayo waxa weeyaan waa dadkii ugu khayrka badnaa ee uu nebi maxamed yidhi khayru quruuni qarni thumma alladiina yaluunahum thumma alladiina yaluunahum qarniga waxa ugu khayr badan kaygan waa asxaabtii uu nebi maxamed macalinka u ahaa sala allahu calayhi wasalam ee uu isagu markaasi tababaray kuwa ku xigeena taabiciintii bay ahaayeen qarnigii saddexaad buu ibn al-kandar ahaa dabadeedna wuxuu yidhi roob la-aan iyo abaar culus ayaa ka dhacday magaalada madiina iyada oo dalaggii iyo beerihii ay markaasi baabi'een dad iyo duunyana baahi iyo haraad ay isugu biireen wuxuu yidhi habeen habeennada ka mid a anigoo masaajidka dhex fadhiya oonu iftiin iyo markaasi ilays jirin oo uu mugdi yahay ayaa waxaa soo galay masaajidka nin sida macruufka ah qofka had iyo jeer dibadda ka soo galaa waxba ma arko meesha madow ka laakiin mugdiga ku sii jiray wuu arki karaa ma garanaysaa mutuulka qofka iyo wixii soo gala wuxuu yidhi ninkii markuu soo galay isagoona arkaynin aniguna aanan aqoon u lahayn oonan garanaynin ayuu dhigtay markaasi go-iisii dabadeedna salaad buu galay allabari buu bilaabay wuxuu ku ducaysanayey allaahumma ina ahla xaramin nabiyika istasqawk ilaahayow dadkii ehelka u ahaa xaramkii nebiga sala allahu calayhi wasalam way ku waraab weydiisteen inaad soo waraabiso ood roob u shubtay ku weydiisteen falam tusqihim manaad roob soo siin oo maad soo waraabin fa aqsamtu calayka yaa rab ilaahay oo adigaan kugu dhaaranayaa an tasqiyahum inaad waraabisaan ilaahay oo kugu dhaaranayaa cajiib maxamed ibn al-kandar abuu cabdallah wuxuu la yaabay ninkan wuxuu yidhi waa nin waalan malaha reer madiina oo dadkii saalixiintii oon wanaagsanaa ka buuxaan ayaa ilaahay roobdoon ka aqbali waayey ilaahow adiga ayaan kugu dhaaranayaaye soo waraabi wuu la yaabay wuxuu yidhi ducadii muu kala joojin ilaa iyo cirkii dararay uu daruuro isqabsaday bal ee uu dhibi cabanna saaray cajiib wuxuu yidhi waxaan la yaabay ninkan arrinkiisa dabadeedna markii roobkii da-ay
ayuu haddana markuu arkay inuu roobkii da ayuu ninkii wuxuu yidhi man ana yaa allah yaan ahay anigu ilaahayow xataa tastasqiin ilaa aad ka waraabisay yaan ahay ilaahayow yaan ahay anigu dartay aad ku waraabisay kumaan ahay calashaan waxa weeyaan wuu isdhuldhigayaa oo markaasi tawaaduc iyo isdhuldhig bay ka tahay dabadeedna wuxuu yidhi ninkii baan la yaabay waxaan tegey uu iska tegey buu yidhi markuu fajarkii tukaday habeennimadii dambaan halkii u sii fadhiistay oon sugay sidii u caadada ahayd buu soo laabtay go-iisii buu halkii dhigtuu ku allabariyuu ku cibaadaystay habeenkii saddexaad baan sidii oo kale yeelay dabadeedna wuxuu yidhi subaxaasaan raacay aqalkiisii markaan soo arkay fajarkii ka bacdi weeyaan ayaan iska soo laabtay xilligii salaada duxada ama barqada kulul ayaan ku laabtay aqalkiisii jaarkiisii ruux dumara oo jiiraankiisiiya baan weydiiyey waxaan ku idhi waa ayo aqalkani waxay tidhi waxaa degan nin kaboolo ah waa nin kabatolo ah ayaa degan nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiidka uu muslim wariyey min xadiidi aba hurayra radia allahu canhu ruba ashcatha aqbara madfuucin bilabwaab low aqsama cala allahi la abara alla fara badanaa mid boodhaysan oo basaasaysan oo aan albaabada laga furayn ama laga celinayo hadduu garaaco ama uu cid markaasi weydiisto inuu idan aanay cidi markaasi hoodh ku qoysanaynin ama aan arrinkiisa hoos loo dayaynin low aqsama cala allaahi la abar hadduu ilaahay ku dhaarto uu wax weydiistana ilaahay uu ka ajiibayo oo uu ka aqbalayo bal walaalayaal eega arrinku waa ikhlaas arrinku waa qalbi saliima arrinku waa niyo saafiya allaahu akbar famaa ajmala alcamal asaalix khaalisan liwajhi illaah maxaa ka qurux badan camalka saalixa ah ee ilaahay u badhax tiran maxaa ka qurux badan ilaahay wuxuu leeyahay qul innii umirtu an acbud allaaha mukhlisan lahu ddiin nebi maxamed oo waxaa tidhaahdaa sala allahu calayhi wasalam aniga waxaa lay amray inaan alle caabudo aniga oo u badhax tiraya diinta macnaha ikhlaas iyo camalkayga ka dhigaya mid khaalisan liwajhi illaahi tacaala ilaahay markaasi u khaalis yeelaya ikhlaasku waa camal uu markaasi ibliis xataa aanu kari karin oo aanu awood u lahayn sida uu markaasi leeyahay ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin ilaahayow addoommadaada sidanaan odhanaya dhulkaan u qurxinaya haddana ilaahay markaa wuxuu leeyahay ibliis laftiisii qur-aanka ilaahay wuxuu inooga waramayaa cid aanu awood u lahayn ibliis waxa weeyaan dadka mukhlisiinta la yidhaahdo ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin ilaahayna wuxuu leeyahay ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan addoommadayda waa wanaagsan ee fiican awood iyo tamar in yariya in badantoona kuma lihid iyo maamul ibliis ayuu alla sidaa ugu halceliyey macnaha ilaahay baa qur-aanka inoogaga waramaya walaalayaal bal haddaw fiirsada qisada cajiibka badan dabadeedna ibnulkandar raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi aqalkii buu tegey dabadeedna wuxuu u tegey ninkii kabatalaha ahaa wuu garanayaa ninku dabadeedna wuxuu ku yidhi abuu cabdillaahi soo dhowow sheekh caalima oo culimmadii saalixiintii waaweyneyd ee wanaagsan ka mida buu ahaa oo reer madiini yaqaaneen soo dhowow maxaan kuu qabtaa ama kabaan kuu tolaa dabadeedna wuxuu ku yidhi maya waxaan ahay nin xalayta arrinkaagii habeenkii koowaad ku ogaa oo habeenkii labaadna kula socday oo habeenkii saddexaad kula socday dabadna wuxuu yidhi ninkii wuu xanaaqay dabadna wuxuu yidhi arrinkaygii iyo kaaga maxaa isu keenay abuu cabdallaah maxaa isu keenay maxaa ina kala galay buu ku yidhi maxaa ina kala galay aad buu u xanaaqay dabadna wuxuu yidhi maxamed ibnulkandar waan iskaga tegey
markii aan ka tegey ayaan wuxuu yidhi ku soo laabtay ruux doom gurigii baan arkay oo rid bannaan ama afaafkii hore uu iska bannaan yahay. markaan ku soo dhowaaday baan ruux dumaro oo waayeela ku arkay. waxaan ku yidhi waxay igu tidhi islaantii baa ila hadashay, waxay igu tidhi ilaahay ha kuu naxariistee abuu cabdillaahiyow, maxaad ku samaysay ninka markii aada la hadashay? ka bacdiba agabkiisii iyo alaabtiisii intuu urursaday il iyo baal dambe dib umaanu saarin. wuxuu yidhi abuu cabdullaah, abuu cabdillaahi maxamed ibnulkandar wuxuu yidhi madiine ayaan muddo dheer ninkii ka baadi doonayey, manaan dib ugu arag. wuxuu uga tegey magaalada camalkiisii ikhlaaska ee qarsoonaa ee ilaahay uu khaaliska ahaa inay cid kale la ogaatay buu uga tegey. walaalayaal, aayaddeennu waxa weeyaan wahuwa aladii yunazilu lqaytha min bacdi maa qanadu wayanshuru raxmatah wahuwa alwaliyu alxamiid. wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.